halkan waxaan ka codsanayaa inuu aabaheega imaado si aan sawir ula galo. Waa National Theatre oo lagu daawanayo qayb ka mid ah filmka Dabin. Boqolaal dadiyo ah ayaa halkan isugu yimid. Munaasabadan oo lagu abaalmarinayay laguna dhiirigelinayay shirkadaha, jilayaasha, directorka iyo dhammaan dadkii qaybta ka ahaa filmka Dabin ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Filmkan Dabin waxaa sameysay shirkadda Asal, waxaana munaasabadda soo agaasintay wakaaladda filimada Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka deegaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, bahda fanka, mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda warfaafinta iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha wakaaladda filimada Soomaaliyeed Cali Michael iyo agaasimaha TV-ga qaranka Maxamed Kaafi Sheekh Abubakar, kuwaasi oo bogaadiyay bahdii ka soo shaqeysay filimkan Dabin. Ujeedkuna ahaanti waad wada taqaanoon in badan aad adinka idin ka mid wadla socoteen waa abaalmarinta taxanaha ee Dabin oo runtii kam muuqata aqoon khibrad in badan la geliyay. Waxaa ka shaqeeyay dad aqoonyahanna ah, runtii quburo aan dhihi karno wax badan ayay bulshada ku soo kordhiyeen. Ujeeddada ugu weyn waa taasi marka dhiirigelintaasi iyo abaalmarinta la sameeyo. Sababta ka dambeysa in wakaaladda filimadu magaceeda lagu abaalmariyo ama lagu dhiirigeliyo taxanaha Dabin ayaan rabaa inaan si kooban uga hadlo. Anoon rabin inaan ku dheeraado hadalka sababo la xiriira waqtiga inuu kulaalaya. Mas'uuliin magaci maamuus leh oo iyagu khudbada ku qoran iyo barnaamijyo kala duwan halkan laga jeedin doona darteeda waan soo koobayaa. Ujeedka ugu weyn waa in maamulka Asal iyo mas'uuliinta masrax dhammaantooda wada jira ay iyagu go'aansadeen ama ay muujiyeen inay diyaar u yihiin wada shaqaynta ay la yeeshaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, gaar ahaan wakaaladda filimada Soomaaliyeed oo run ahaantii in badan oo adinkiidin ka mid ah oo quburaha waddanka waaye joog u soo ahaa doorkii wakaaladda filimada Soomaaliyeed ay lahaan jirtay barisamaadkii in badan ka yaqaana, waxayna ka mid tahay hay-adaha dowladda, gaar ahaan hay-adaha ka tirsan wasaaradda warfaafinta oo imika maqaamkii lahaa dib loo soo celinayo. Sababtaas ayaa kaliftay in magaca wakaaladda filimada lagu dhiirigeliyo run ahaantii dhallinyaradan aqoonyahanka ah oo bulshada wax badan ku soo kordhiyay. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa masraxiyadda quruxda badan ee aan halkan ku daawanay. Runtii dadka waddanka u soo joogay oo dad badan oo iyagu waaweyn halkan ay joogaan ayaa og marxaladaha kala duwan ee noocyada kala duwan ee warfaafinta ay soo mareen, ha ahaadaan qaybtan industry-ga filimaanta, ha ahaadaan qaybaha warbaahinta raadiyaasha iyo telefishinada iyo wargeysyada oo kasii horreeyey. 20 sano ka hor runtii, inkastoo daada in la qariyo iska bixineed, inaan daawo jirnay abwaan markii Xaaji Banaadir halkan ka hadli jiray nimca haybe oo runtii ka turjumaya marxaladda magaalada, isbaarooyinkii yaalay, nabadarradii magaalada ka jirtay, iyo runtii waxay noo sawiri jireen iyadoo weliba qaabkan casriga ah oo fudud oo loo daawan kara aysan jirin, oo shaleemooyinka ruwaayadooda laga daawo jiray waxay noo muuji jireen magaalada siday u taallo iyo isbeddelka loo baahan yahay. Inaan caawa anaga u joogno inay anagoo saan u wada qurux badan filinka quruxda badan oo aan daawanaynana runtii ayadana macna gooni ah ayay noo muujinaysaa. Marka ka wasaaradda warfaafin ahaan runtii aad iyo aadan u bogaadinaynaa masraxiyadda quruxda badan ee caawa aan daawanay. Intaas kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir. Kambaniga Asal iyo maxaa layiraahdaa wakaaladda iyo guud ahaan maxaa layiraahdaa bahda ka soo shaqeysay Universal TV oo hadda maxaa layiraahdaa si live ah barnaamijkan u tabinayo, waxaan leeyahay runtii waa mahadsantihiin dhammaan maxaa layiraahdaa mihnadlayaasha Soomaaliyeed ee maxaa layiraahdaa filimada iyo sameynta mataqaanaa entertainmentiga, na in maxaa layiraahdaa dhiirigelin iyo bilow ay u noqoto
oo halkan ay ka sii wadaan runtii waa loo baahan yahay madadaalo heerkan leeg waa loo baahan yahay waxa la dareemaysa marka aad fiirsato yaani nafis iyo maskax degana dareemaysa hadda waxaan dareemayaa dadka in kulli maxal yiraahdo jawi kale in la geliyo marka insha Allah maxal yiraahdo in la sii badiyo rajaynayna waana aadan u hanbaliyeenayaa mareeyaha wakaaladda murtida iyo madadaalada abwaan gure iyo maree ku xigeenkiisa markii Haaji Banaadir ayaa dhankooda ka hadlay muhiimada filimkan iyo saameenta uu ku leeyahay wacyiga jira jilayaal aan aha ku jira filimka oo culus xaqiiqiyan gabadheeda nimco nimco masha Allah nimco waxay ka mid tahay qalanjooyinka ugu dulqaadka badan aflaan badan ayaan isla jirnay anigoo aabbaheeda matalayo marka xilliga canaanta marmar waxaa dhicaysay markiin dharbaaxada nambar shan geeyo nambar tamishan inayga tagto toban zaaid ku daro ma ii dhahaynin aabba xoogaa ii dhifatay ma ii dhahaynin meel oo khayli ku jirto aan haraanta u bedelayay xalaacleyga ii dhahaysay maasha allah marka jilida u dhalasha waaye filimaan badan oo dhibaata oo silca ayaa lagu soo jiray magaaladan hase yeeshee midka haddii aan la guriyo dhallinyarada ay soo bandhigeen quruxdii magaalada muqdisho iyo bilicdii xeebteenna iyo dhulkii soomaaliyeed ayuu haddii aan la guriyo yahay soo bandhigay aad ayaan uga mahadcelinayaa shirkadda asal taabagelisay haddii aan la guriyo yahay filimkan iyo haddii aan la guriyo universal oo caawa xafladaa qabatay oo cabdullaahi cirsi oo warboodayo iyo haddii aan la guriyo yahay dhallinyarada filinka jiraya dhammaantood aadaan uga mahadcelinayaa intaas kadib waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey shirkadihii iyo majaajilistayaashii kaalinta weyn ku lahaa inuu soo baxo filimkan waxaana ay ka hadleen dareenkooda thank you so much to our chief guest and our special guest cast crew masra distinguished guests who are our audiences on behalf of the Kenya team would like to say thank you for blessing us with a chance to come to Somalia Mogadishu thank you so much masra for changing our lives all of us vincent moses ali Harris and Ephraim. Runanti hadalku isku fiicnin laakiin waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan aad iyo aad ugu mahadsantiin ka qaybgalkiina quruxda badan leh mudanayaal ii mar weynba mahadsan idiin. Waxaan halkaa ugu mahadcelinayaa Asal TV iyo Masrax Production oo Janus ECA in halkan aan ku soo bandhigo hibideeda jaleel. Sidoo kale halkan waxaan salaam aya hooyadeedii aabahay oo mar walba taageero ii muujiyay mar walba ii u dhiirigeliyay si aan hadafkayga u gaaro dhammaantiin markii ugu horeysa waxaan mahadis ka leh mid gaar iyo mid gudbo Allah subxaana wa ta'aala aad u faraxsanahay waxaan ku faraxsanahay ماشي عبي اوكي سجلي مالتي قبل يوسيو مناسبة دوحة سوحرتي وزير كديغان كحكومة فدرالك الصوماليا سيدا هل كان اوجو يدين ذلكين اد اقرحون يه وحن اوبهن يه انا لبدباري ديغان كي تدك بدباري كرنوا يدينك او انا اسكو تيرنانو او وعي قلين تلا ادكيو او في المدى عرمها انا ارتا لجرين انا خشك لطورين ina baad la isticmaalin sida octane Kenya dalka noogu dhow in isticmaal baa waa ka warhaysiin Zakaria Ahmed Muuse TV ga shabelle Muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah